السلام عليكم صاحبي waxaan rajeynayaa wax wada taacada ku tacmaal ama habin dabcan muuqaalkan waxaan kala soo dahay in badan waliba ayaan taa u aragtaan inaan aad u mashquulay oo dareemaysaan casharo badan soo mandhigo sababtoo waxaan ugu soo foolay Ramadaan sidoo kalena koors kala koorisan waa jirtaa Ramadaanka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan waliba labadaas koorso midna Ramadaanka koorisa midna Ramadaanka waa muuqaal xaysiinaya u sameeyay oo aan soo dhigi doono waqti dhow insha Allah muuqaalkan cashar ma sameyn doono waxaan sii doonaa sound effect waliba reer motion markaan kuma sii jirno boqolkiiba boqol oo u baahana sound effect-ga inaan isticmaalo motion-keena insha Allah waxaan rajeynayaa kala duwan doontaan dhanka Telegram oo xagga ayaan soo dhigay ayagu ku xiran zip hadii aad u baahataan effect-ki kale tood xagga ayaan soo dhigay waa kala digi doontaan insha Allah sidoo kale saaxiib Ramadaan aan ugu soo fulay waa dareemaysaa insha Allah nabad iyo khayr Allah noo gaarsiiyo waxaan soo wada course taasoo aad u qiimo badan insha Allah waxaan rajeynayaa ka faa'iideysan doontaan saaxiib waxaan rabaa inaan idin sheego hotor muuqaalada aan soo dhigay inta badan xayisiinta ay xoog saaraan waliba motion-ka laakiin course ka duwan ayaan soo wada oo ayaamaha soo socda soo day doona insha Allah mid kale ayaan rabaa inaan sheego waxay tahay muuqaalka hadii aad isku daydaan waliba inta hore dhaafsiisaan muuqaalka saas ayaa ku sameeyay sababtan saas ku leeyahay waxay tahay waxaan arkay dhalinyaro badan oo niyadooda ka dhaadhicinay muuqaalka hadii ayna u soo saarin qaabkan u sameeyay ama qofkaas qaabku u sameeyay xoogayra baash waa kugu adkaanaysaa umana soo saari kartid maadaama bilowna anaga dhan waxa rabtaa marka inaad sidii qofkaas u sameeyay u soo saarto marna niyadda iska gelin hotor niyadda waxay gelisay inaad waxaan tijaabinayso in iskuna dayayso sidoo kale wax perfectly hotor ma jiraan baash isku day waa sameey kartaa qof walba oo isku day waa sameey karaa maanta haday adkaatay biri waa fududaanay dabcan casharada dhan isku mid maahan cashirku ka dambeeya kamana sii adko kamana fududo isku day saaxiib yaal waxaan wax emotion waa wax dhaqdhaqaaqaya waa inta badan waana sameey doontaan insha Allah koorsooyinkeena cusubna waan soo bandhigi doonaa Allah hadoo insha Allah saaxiib waqtigeeda ugu soo dhow sidoo kale dhanka Facebook-ga la socod xagga ayaan soo dhigi doonaa inta badan muuqaalada ama xaysiima ama hadii ay tahay barnaamijyada cusub dhankan page-kan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah waana page gaara dabcan 100 qofood ka badan leh ku xiran maaha wax 300 hataa dhan insha Allah waxaan rajaynayaa sigana kala kici doontaan aad baa maasan saaxiib muuqaalkan maanta inta aan ku soo afmeerayna sound effects la dago oo motion kiina isticmaal insha Allah assalamu alaykum